بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة مكناهم هر عدوان مكنني في ما شيء دحديث أيان مكنني أنسيني شيء قاسو إن مكناكم أدنك آنان إذن مكنن أنت وحان إعرابني نافية ما ظهرنا وحان إعرابني نكرة موصوفة. ولقد حقيقة مكناهم هر عدو حان مكنني أنسيني في ما شيء دحديث أيان مكنني شيء قاسو إن مكناكم أدنك آنان إذن مكنن فيه شيء دحديس آنان إذن مكنن وآنان إذن كسور تقلن وح آنان إذن سينن أدنك أيان أيقى سينيو. ومحال رجل من القوة وسعة الأرزاق أود هي أرزاق ذو الله واسعي هنتذا ديراتك أود ديرات وآدنك آنان إذن سينن أيان سين إدت كاس الهلاك أيقو مرك إذن كأود بدنا أو إذن كبقالب بدنا أيان هلاك نوليه إلهي سبحانه وتعالى. وجعلنا اللهم أيقو حانو إيالني وليبا هرعاد سمعا مقلان إيالني أي وحكو مقلان حقا وأبصارا إندنا وان إيالني حقا يكو أركان وأفئدة لابا يقلوبنا وان إيالني قلوب أي حقا كو قرتاني كو فهمان وان إيالني لكن كما فايديسا محايا لإلهي قفك عندها وحوسية بقها وحوسية قلبك وحوسية إنه وقفا إذا يستو حقا وحقا وكو فهمه وحقا وكو أركه وحقا وكو دقيستو تهسى إلهي وقتلق عليه سبحانه وتعالى. إلهي وحوري سبحانه: فما أغنى وحوك مطر عنهم هرعى حقودي سمعهم مقل كودي وحوك مطر ولا أبصارهم إنده دين وحوك مطر ولا أفئدتهم قلوب تودينا من شيء أي شيء وحوك مطر وحي قلوب لسيي عند لسيي دقل لسيي وحبه ما يسن فائدة محايا لقلوب تمحال الربي عندها يدقها إن لوقف فائدة يستو حقا إن لوقف قفته حقا لوقف فهمه كما يسن فائدة يسن إذ علة إذ دوحان عرابي إنها تعليلية إذ محايا لعلة كانوا وحي أهايان ووحى قلوب تودئيو عنده هذه الدقه هذه أي وحقو تروايين علاد وحوي كانوا وحيا هايين يجحدون قوة ديدة بآيات الله آياته إلهي ديدة جرينو سلاسة الدقه هذه عنده هذه قلبه هذه أي سنو قفا إلي سن وحاق بهم هر عاد وحاكو الدقي ما شيء أي كو الدقي شيء سو كانوا ويهان جرين به شيء يستهزئون إنه كجا سياسة وحي أي كجا سياسي جرين إليه جرين فأتنا بما تعيدنا إن كنت من الصادقين. هذا درون شيء سعذاب كنوكة هذا درون شيء سهذا هنا لكوريدو هذا درون شيء سهذا هنا لهلاجو وحيالي أي فدودي سنجرين أو يكوجس جيسي جرين أي كود عيور إله سبحانه وتعالى. ولقد حقيقة أهلكنا وان هلاجني ما شيء أيان هلاجنو إله سبحانه وتعالى شيء سو حولكم أدينك بنعينا هذه ومن القرى قريوينا هداتهين هرمكا قريوين فربضاً ودنعينا أيان هلاقني سيدا مدائن الصالح هي الديار اللوت هي هر عاد محايلة وضمضاً هر عاد لقوها لاقي قوم الصالح لقوها لاقي قوم اللوت لقوها لاقي كل وحوي جزيرة العرب أقاقار كده هاي جزيرة العرب أي ودوايين قارنا وحيبا كل حجرين با حدود أو جزيرة العرب كجرين سيدا مدائن الصالح وكلا هير صالح ماشي لغو هلاقي حدود يسوهد مها هير حجاج أما جزيرة العرب أيبا كده حجرين بقارنا ويقولوا وايا مركب وحلالية هاي وردر سكيني وحي كده عيفيرية ديقان ندي إذن كوها ريسان وحكوها بسدي عذاب فيرية مركب حق أي كهور يمادين. ولقد حقيقة أهلكنا أوان هلاقني ما شيء أيان هلاقني شيء سو حولكم أدين كدين عنا هذا من القرى قريوين كيئة
وصرفنا الآيات آياته نوان قد قد ديني مر بدنا عن آياته إذن كغا كياني مر حق دنا عن وعدك مر دنا عن وعيدك مر دنا عن قصصك مر دنا عن تشريعي أحكامتا مر بسيان إذن كلا هذا لني محانا آياته أرك رغينا لعلهم وحي مدينهن ذاتك يرجعون بليني صلى الله عبتانو حق إلهي أصلى الله عبتانو عنادك وذا إيا كفر وذا إيا نفاق وذا إيا معاسد وذا إيا دبوغا صلى الله عبتان markii dadkii sidaas loo halaagay ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu ino sheegay waxyaalihii been abuuradka ahaa oo ay sheegi jireen inuu san ka difaacin cadaabki ilaahay falawla nasarahum mayuhiliyan kuwaas la halaagay alladina kuwi mayuhiliyan ittakhaduhum aaydki waxan ka dhignay damir mahduuf ah falawla nasarahum mayuhiliyan الذين كوي ما يهي ليان الذين ذو فاعلك الذين كوي ما يهي ليان اتخذوا نمنك مجرمين تاها هم كواس اي كسما يستان من دون الله الهي كسكو آلهة الهي يالكو اي كدق جرين ما يهي ليان حلقه لنتا يقب باهذا بضنايين ويقب ضعيف سنايين ما دام اي كجران قربانا حال ايهين الهي ياشاس كو الهي اللو قد وانجري وآلهة وحان عرابني مفعول كي اللواد اتخذوا قربانا آلهة كحالين عكسنا وإعراب كرتا عكس وإنا تلاهيد قربانا وحان كده مفعول كي اللواد اتخذوا آلهة أتلاهيد وبدل فلولا نصرهم ما يهي الليان الذين كوي ما يهي الليان اتخذوهم أيقا إكسما يستان من دون الله إلهي سكريسا آلهة إلهي على إكسما يستان كوي إلهياش أي كسم يستين ما يوهي الليان ما يوهي قرقاران ما يسوق قرمدان قربانا حال إيهين إلهياش كوي إلهي يقول لواجره وحي أيديه جيران إلها يقول لوانينا مرحلة دان أيقو تاك تدرانيهين أي هادا كجيراني ما يسوق قرمدان بل إن يوهي الليان إسكاد عافية ظلوا كوي إلهياش أي كسم يسين جيران ويبلوا مينبا عنهم حقودي ويكلوا مينو مبا أركنبا حلقي أيقو تاك تدرايين أيكلوا مينو ما إيسان أركن وذلك الاتخاذ سميسيق إلهيالو أيكا سميستين إلهي كسكو إفكهم مصبت كوديو وابنتو دي مصبت كودي وحقي يدينتي أيكو مصبتين وما يلذي كيوي كانوا أيهان جرين يفترون إن يبين أبورتان وبين أبوات كودي يا مصبت كودي مركب بنتنا وحوم مشقين يسوع وحوكم أي سنترين وبنتي أي سمين جرين ويصرفنا إليك نفرا من الجن أيضا إلهي سبحانه وتعالى وحوجش كين قصدي عجيب كلا هيد ومرك أنا النبي جن عليه الصلاة والسلام تسلية يا صبرسين لو قد جاي محي لي وحيكدي أنتها النبي جن عليه الصلاة والسلام إلا لي هاي dadkii aad ka dhalatay ee heer quraysh khususan dadkii hadana qaraabada khaaska ah kula ahaa haday diintii iyo xaqii ay ka diideen inay ka qaataan ummado jin ah oo adiga aan kugu luqad ahayn oo aan kugu jinsi ahayn oo aan la arkaynin ayaa ku hoggaansamay oo adiga ku rumeyay marka sidaa ku qancay nabiyullaah maxamed sallallahu alayhi wasallam dadkii qaraabada kula ahaa oo adiga ku dhodhowa haddii xaqii iyo diintii iyo nuurkii aad la timid ay qaadan waayeen jin oo waxba aadnaan isku gelin isku ummad baadnaan ahayn ayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku soo diray ilaahayna subxaanahu wa ta'aala uu sabab uga dhigay inay xaqii ay ka qaataan waydu waqti xasuusta sarafna aan soo leexinay ilayka xaggaaga aan soo leexinay nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wa sallam nafaran jamaaco xaggaaga aan soo leexinay jamaacadaasoo min aljinni ee jinka ka mid ah جماعة سو يستمعون القرآن قرآن كدقي سنايا نبي عليه الصلاة والسلام يسقوا الصلاة مالكو تكنا يحل هبين أه أيها وحاو يمد جن جن كاس مركز سببت أي نبي قوقو إيمان أيان عليه الصلاة والسلام وحيا هيد وحيا أركان إن لقحري يعني السمدي عركي لقحري ما دام نبي قلنا كهر عليه الصلاة والسلام شيادين تأي جنكو انتئس فلفولان waxay soo dhageysan jireen waxyaalaha malaa'igtu ay ku sheekaysanayso
malaa'igta waxyaalahay ku sheekaysanayso ayay soo dhegaysan jireen. waxay arkeen samadii in la kori la'yahay, isbeddelna dhulkii uu ku yimid. markaasay jamaacaad fara badan ardada iyo adduunka intay ku direen jinkii ayay waxay yidhaahdeen, bal sababtan ha la soo baaro, waxaa cirkana loo kaga joojiyey, ha la soo ogaado, kulley xaadisaa jiree, wax soo dariyaa jiree, arrinkan ha la soo baaro. qolooyinkii marka la kala diray qolo ka mid ahee jin ah ayaa waxay waafaqeen nabigoo qur-aan akhrinaya calayhi salaatu wasalaam oo tukanayo salaad ku jira, ayay waafaqeen, qur-aankii dhegaysteen, macaanidiisii fahmeen, meeshii ku soo islaameen. xilligaa ka horna jinkaasi waxay ahaayeen dad yahuudahay ahaayeen, yahuud way soo islaameen nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankiisii markay dhegaysteen oo ay fahmeen. waid waqti xasuuso sarafnaa ilayka xaggaaga aan usoo jeedin nabi usoo leexinay nabiyullaahi maxamedow sala allahu calayhi wasalam nafaran jamaaca aanu kuusoo leexinay, jamaacadaasoo min aljinni jinka ka mid a, jamaacadaasoo yastamicuuna alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. falamaa waqtigii xadaruuhu qur'aankii markay usoo xaadireen jinkii, qaaluu waxay yidhaaheen ansituu aamusa, oo baldheg raariciya oo iyagii dhexdooda isdhahaya, bal qur'aankan aan dhegaysanno. falamaa qudiya qur'aankii markii la dhammaystiray oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qur'aankii uu dhammeeyey, wallow way sii jeesteen jinkii ilaa qowmihim qoomkoodii kaloo jinka ahaa ayay usii jeesteen, mundiriina xaal ay u digayaan qoomkii kale. wixii ay soo faa'iidaysteen oo nabiga ay ka soo maqleen sala allahu calayhi wasalam ee qur'aankii iyo xaqii ah ayay jinkii kale ay gaarsiiyeen, waxayna uga digeen gaalnimada iyo kufriga iyo yahuudnimada ay ku sugan yihiin, dhibaatada ay leedahay haddaysan soo laabanin. qaaluu waxay yidhaaheen markii qoladoodii kale ay u tageen, yaa qowmanaa qoomkeenniyo, innaa anagu samicnaa kitaaban, kitaab ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo unsila lasoo dejiyey, min bacdi muusa, nabiyullaahi muuse calayhi salaatu wasalaam gadaashii kitaab lasoo dejiyey ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo musaddiqan rumaynaya, limaa iladii kii rumaynaya bayna yadayhi, kitaabkaas hortiisa ah, kutubtii isaga ka horreysay ee kutubtii samaawiga ahaa dhammaantood wuxuu tilmaamay inay xaq ahaayeen, kitaabkaasoo yahdi naasa dadka hanuuniya, ilaalxaqi dhinaca xaqa dadka u hanuuniya, wa ilaa siraadin jidka xaggiisana dadka u hanuuniya, wa ilaa dariiqin, wa ilaa dariiqin jidka xaggiisana dadka u hanuuniya, jidkaasoo mustaqiimin ee toosan. qur-aankii saas ku ammaanay. waxay idhaaheen kitaabkan waa kitaab cajaa'ib leh, kutubtii horeo samaawiga uu rumayn, midda kale dadka wuxuu ugu yeeraa xaqa, jidka toosan oo ilaahay u raalli ka yahay ayuu ummadda ku hanuuniyaa qur-aankaas. waxay yidhaaheen yaa qowmanaa qoomkeenniyow, ajiibuu ajiiba oo yeela, daaciya allaahi ilaahay midka idinkugu yeeraayo, waa nabigay ula jeedaan sala allahu calayhi wasalam, wa aaminuu rumeeya bihi daacigaas oo ilaahay idinkugu yeeraya rumeeya, haddaad rumaysaan ood raacdaan, yakfir lakum ilaahay wuu idiin dhaafi, min dunuubikum dunuubtiinnu ilaahay idiin dhaafi, wayujirkum ilaahayna wuxuu idinka badbaadin min cadaabin, cadaabuu ilaahay idinka badbaadin cadaabkaasoo aliimin ee naftiinna xanuunjiya. waman laa yujib qofkaan ajiibin daaciyallaahi, ilaahay qofka idinkugu yeeraya qofkaan ajiibinna, falaysa shakhsigaasi bimucjizin, mid ilaahay cajzi gelin kara ma aha, fil ardi dhulkan dhexdiisa ilaahay kuma cajzi gelin karo, si fududuu ilaahay u cadaabi karaa, si fududuu ilaahay usoo qaban karaa subxaanahu watacaala. walaysa lahu shakhsigaas aan daaciga ajiibin oo rasuulka aan ajiibin sala allahu calayhi wasalam, uma ahaanin min duunihi ilaahay sukadiisa awliyaa-u, kuwo isaga yacni u nusreeya oo u gargaara oo cadaabka ilaahay uga hiiliya oo isaga xiriiriya ma lahan. ulaa'ika kuwaas aan ajiibin dacwadii iyo khayrkii uu la yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii dalaalin baadi ayay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin ee cad. hadalkaas cajaa'ibtalay u jeediyeen qoomkoodii markay dib ugu laabteen jinkii kale, waxay yidhaaheen qoomkeenniyow, nabiga ajiiba sala allahu calayhi wasalam waa daaci xagga ilaahay idinkugu yeeraaya rumeeya, haddaad taas yeeshaan nataa'ijka iyo midhaha aad ka goranaysaan waxa weeye dunuubtii iyo gaalnimadii aad soo marteen oo dhan inuu ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhaafayo, cadaabkana ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka badbaadinayo,
qofkan hadda rumayn nabigana calayhi salaatu wasalaam ha ogaado ilaahay meel uga fakado inuusan helaynin, wax ilaahay uga gargaarayana uusan helaynin, baadicadna uu ku sugan yahay, iyagaaba diintiisii faafiyey. Jinkii kale oo jinkii kale oo walaalahooda ahaa ayay diintiisii gaarsiiyeen. Saasaa marka nabigana calayhi salaatu wasalaam diintiisii waxay ku gaartay qaybo badan oo jinka ka mid a, qaybo badan oo jinka ka mid a. Ilaa yowmina haada jinka muslimiinta ah oo diinta xaqa haysta waa bisababi dacwati nabiyina muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay jinka waxa weeye waa sida dadka bini aadamka oo qaybana waa dad gaalo ah oo yahuud iyo nasaare iyo ah, qaybana waa dad mu'miniin ahoo ilaahay subxaanahu watacaala xaqii uu la soo diray nabigana qaatay sala allahu calayhi wasalam. Khilaaf baha jiro oo culimmada waxay isku khilaafaan jinka sidoodaba sida dadka kale insiga loo abaalmariyo ma loo abaalmariyaahoo midkooda wanaagsan oo toosan ahluljanna miya, kooda qalloocdo ilaahay beeniyana ma ahlunaara. jumhuurtu waxay qabaan uu ka mid yahay imaamu shaafici raximahu llahu tacaala in abaalmarintoodu ay la mid tahay insiga bini aadamka, kooda qalloocanna ahlunaar uu yahay, kii toosaana uu ahlujanna yahay. maxaa yeelay aayadda nafteeda waa laga fahmiyo wayujirkum min cadaabin aliim, haddaad nabiga raacdaan sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu idinka badbaadin cadaabka aliimka ah. meeshaas marka maxaa laga fahmi? min baabi mafhuumi lmukhaalafa, waxaa looga fahmi kii nabiga aan raacin sala allahu calayhi wasalam inuu cadaab aliima u dhex gelayo. yacni wayujirkum min cadaabin aliimin, taas qofkii nabiga raacda sala allahu calayhi wasalam inuu cadaabka aliimka uu ka badbaadayo jinka ka mid a. kii nabiga beeniye marka maxaa laga fahmi sala allahu calayhi wasalam inuu cadaabkaas gelayo? waa min baabi mafhuumi lmukhaalafa. mafhuum lmukhaalafada iyada nafsadeeda ayaa culimmada usuuliyiinta waxay leeyihiin isku khilaafaan, daliil ma gashaa mafhuum lmukhaalafa mise daliil way gashaa? yacni wuxuu haddii laleeyahay manduuqii xukunka uu tusinaayo waxa ka soo horjeeda oo mukhaalafada ah xukun sharciya ma laga qaadan karaa? abi xaniifa iyagu way diidan yihiin, madhabta xanafiyadu ma ogola mafhuum lmukhaalafa inay tahay daliil, laakiin jumhuurta iyo imaamu shaafici waxay leeyihiin waa daliil sharci ah mafhuum lmukhaalafa. ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, awalam yarow, dadku ma aysan arkin miya, anna allaha ilaahay alladii allahaas oo khalaqa samaawaati samaawaatka abuuray, wal arda ardada abuuray, oo walam yacya ilaahay uusan ku noogin oo uusan ku daalin bikhalqihinna samaawaatkaasi ardadaas abuuristaankoodii uusan ku daalin, biqaadirin mid awooda inuu yahay ma oga miya, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintana inuu soo nooleeyo. dadkiina ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadkan ducafada ah makhluuqaad ka waaweynaan abuurnay oo samaawaadkaasi ardadaas baaxaddaa weyn ayaan abuurnay annagoon ku daalin oon ku noogin, ma waxaan ku daalaynaa oon awoodi weynaynaa bini aadam daciifa inaan soo noolayno, bini aadam daciif ah inaan soo noolayno, balaa iska dhaaf inuusan awoodine, innahu ilaahay calaa kulli shay-in shay kasta qadiirun mid awoodow. wa yowma maalin xasuusta yucradu alladiina kuwii la bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala annaari naarta dusheeda loo bandhigi doono oo intaysan naarta gelin ziyaadatan calaa xasaraatihim wa nadamaatihim qoomamadooda iyo shallaytadooda in la ziyaadiyo ayaa naarta la tusaaho laleeyahay halkanaad gelaysaanood u socotaan naartaa loo soo bandhigaa. markaasa waxaa lagu leeyahay alaysa haadaa cadaabkani bilxaqi xaq mahamiya, wadinkii fududaysan jiray oo inkiri jiray oo ku jeesjeesi jiray cadaabka ilaahaye kan muxuu yahay hadda idin hor yaalla? qaaluu waxay yidhaahaan balaa inuusan xaq ahayn iska dhaafe, xaq wuu yahay, warabbinaa rabbigeen ayaan ku dhaarannaa waa xaq. qaala ilaahay markaa wuxuu yidhaah faduuqu lcadaaba, hadda waa yahay cadaabkan dhadhamiya oo gala, gala cadaabkan bimaa kuntum, ahaanshadiinnii sababteeda ku gala oo takfuruuna, kuwa kufriya aad ahaan jirteen oo cadaabkan aad ku kufrin jirteen ambiyadii iyo rusushii iyo xaqii aad ku gaalowdeen. fasbir, iska sabar nabiyullaahi maxamedo sala allahu calayhi wasalam calaa adiyati lmujrimiina waalkufaar, kuwa mujrimiinta ah iyo kufaarta dhibka kaaga imanaya, dhibaatada xaggooda kaaga soo wajahaysa, isaga dulqaade, iska sabar.
kama sidii oo kale u sabar sabara ulul azmi go'aanka ahlkoodii dadka go'aanka dadka u saaxiibka ahaa ay u sabreen oo min ar-rusul rusushii adiga ka horeysay ah waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo ilaahay wuxuu leeyahay sida adiga hadda lagaaga hor imaanayo sida hadda adiga laguu dhibayo sida hadda adiga dhibaatadu yacni kaaga soo wajahayso gaaladan sidaasoo kale ambiyadii iyo rusushiiba loo dhibi jiray iska sabar marka rusushaan ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala ululcazmi ma rusul khaasahoo la yidhaaho ululcazmiya mise rusushoo dhan ayaa ululcazmi wada ah waa khilaaf mufasiriintu ay isku khilaafaan khilaafkaasna wuxuu ka imaanaa mintaas macnaheed min arrusulidaas min arrusulidaa haddii laga dhigo tabciidiya bimacna albacdi tabciidiya haddii laga dhigo ululcazmigan waxaa loola jeedaa shan rusul bis waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabiyullaahi nuux nabiyullaahi ibraahim nabiyullaahi ciise nabiyullaahi muusa bis shantaa bisaa lala jeedaa haddii aanu nidhaaho min arrusuli minta ku jirtaahi waa tabciidiya oo waa shantii markaas waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood lagu sheegay waid akhadnaa min annabiyiina mithaaqahum wa minka wa min nuuxin wa ibraahiima wa muusa wa ciisa bni maryama shantaas wey laakiin haddii la yidhaaho mintani waa bayaaniya oo min arrusuli ah ululcazmiga marka waxay noqonay jamiicu rusul ayaa ahlulcazmi ahaa rusushoo dhan ayaa waxay ahaayeen ululcazmi fasbir iska sabar nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam kamaa sidii u sabar sabara ululcazmi go'aanka dadkii u saaxiibka ahaa ay u sabreen oo min arrusuli ah haddaad tidaahid jamiicu rusula ahlulcazmi ah oo ululcazmi noqonaayo ama min arrusuli ay bacdi rusul rususha qaarkood ah waa shantii marka aanu sheegnay haddii la yidhaaho mintu waa tabciidiya walaa tastacjil waxba ha degdegsanin nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam lahum kuwa mujrimiinta ahay ku beeniyey alcadaaba cadaabkii ha u dedejino hadda maa la cadaabo ha dhihina iska sabar iska sabar wey kaannahum waaba iyagoo kuwan mujrimiinta yowma maalin yarowna ay arkayaan maa shayga ay arkayaan shaygaasoo yuucadduuna iyaga loogu hanjabo lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin adduunyada aan ku daahin ilaa saacatan hal saac maahane saacaddaasoo min nahaarin ee maalinta ka mid a iska sabaraa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna cadaabka ha u degdejinoo maxaa yeelay xilliga cadaabka ilaahay ay arkayaan adduunyadii oo dhana cidhiidi la noqonayso adduunyadii alla soo yaraanayso waxay adduunye ku raaxaysan jireen waxay adduunye dhaldhalaal ay soo mareen waxay noqonay hal saac oo kale adduunyadii dhamma hal saac oo kale usoo noqon balaaqun haadaa qur'aankani balaaqun gaarsiinu waa la gaarsiiyey xaqii qur'aankani uu xambaarsanaa waa loo sheegay mujrimiinta fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu qoom maahane qoomkaasoo alfaasiquuna faasiqiin ahe daacada ilaahay ka baxay allahu subxaanahu watacaala aclam wajal